سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كل انت وعن ونقسن دا وضي القضى بضاد ورركناكم اغلي دانتان وحاكم اذا حقق التيبالة فيا الدغال كي ابيدو قحسلا كل وريق الدغال ناد وبالارا نوكاتر سوقوي قلبات تقري عيسى عدي لصونا فيك دعيان دغال لدي ابيدو قحسلا إذا ما تي بلفا يا بلما وين رح جرو كذا إذا ما جدا أوزو جرا قبل كاتي غريقة إذا دقال فرح لك جبت وكس عري وقوي غي ثوبيا أما جدا قبل كاتي غريقة يا دنا دقال يا أنا تي بلف مركز الدين بسوس أبا بولنا يا دقال نهر لا حب قتي بلفا أي جعان تقول غير إذا ما دار دار وجب عاد ورس كسر جرا دقال كاتي حب قتي غريقة يا شيء غير كابتن محبس amido gutirada banade saraakiil ciidan oo aad u tira badan ay gacanta ku hayaan dagaalkuna uu ku sii fidayo deegaan horle dagaalka u dhaxay xogaga TPLF iyo darada Ethiopia oo laba jirsade ayaa hadda la firaya in marka xogaga TPLF ay wacad ku maranay dib u qabsan dooraan deegaanada ay dhawaan ka soo urureen ama gudaha madalka Ethiopia ay la wareegayaan sida uu sheegay ciidamada sargaalka ugu sareeya ee xogaga Tigreega ayada xogaga Tigreegu marka ay bilaabeen inay maxaabiis ururiyaan ama ay godoomiyaan ciidamada gudaha u galay gobolka Tigreega xuduudda deegaanka Canfarta iyo Tigreega ayaa sidoo kale dagaalo xoogan ka soconayaan ayada militariga dalka Ethiopia uu gulaad u balaaran ka sheegay dagaalka ka soconaya xuduudda deegaanka Canfarta ayna sheegeen inay gudaha u galeen gobolka Tigreega deegaanka aad u tira badan ay ka xorayeen xogaga TPLF dagaalku uu ku sii fidayo gudaha gobolka Tigreega deegaanka Tigreega ayaa weerar afar jeer ka soconayaan dagaalada oo la sayo xuduudda Canfarta xuduudda xamarada Eritrea waqooyi galbeed Tigre gudahan bay dagaalada xoogooda uu ku sii fidayo gobolka Tigreega ayaa hadana markii xogaga Tigreega uu gulo waaweyn sheeganayaan dowladda Ethiopia iyo xogaga TPLF ayaa markii ugu horeysay miiska wadahadalka isku arkeen saraakiil sarsare oo muddo dheer saraga waa geetaajo urada oo ka soconaya xogaga TPLF iyo ra-iisul wasaare ku xigeenka dalka Ethiopia Dameke Mokonnen ayaa markii ugu horeysay miiska wadahadalka isugu yimid ayagoo ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka Ethiopia sidii xabad joojin degdeg ah loogu dhawaaqay gargaarka bini'aadantinimo ee raashinka qaramada midoobayna loo gaarsiin lahaa WFP ba gobolka Tigreega ayada wadahadalada qodobada ugu horeysa maanta labada laga dooday xaaladdu ay aad u adag tahay sidoo kale gobolka Oromia ay ka soconayaan dagaalada culus oo u dhexeeya dagaalyahanada OLLF iyo militariga dalka Ethiopia ayadoo dagaalyahanada OLLF ay gulaad waaweyn ka sheeganayaan dagaalada ay kula jiraan ciidamada dowladda deegaanka aad u tira badan ay sheegeen weerar xoogan ku qaadeen ciidamadooda ay gulihi abid ugu ballaarna ka gaareen ayagoo sheegay inay maxaabiis aad u tira badan ay gacanta ku dhigeen dagaalkuna uu ku sii fidayo deegaanka aad u ballaaran militariga dalka Soomaaliya ayaa sheegay inuu ugu yaraan afar deegaan duqeymada culus ka fuliyo xogaga argagixisada jabhada ee culus la u geysay dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay 48 saacadood ee la soo dhaafay inay weerarada dhanka cirka ay iska kaashanayeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada gaarka ay duqeymo ka fuliyeen deegaanada ballaaran ay xogaga argagixisada ay ku dhumaalaysanayaan ama xariir militari ay kulaan iyo goobaha ay shirar ku qabsanayeen ciidamada halkaasi duqeymo ka fuliyeen lagu guuleystay waa sida uu sheegay afayeen ku xigeenka wasaaradda warfaafinta dalka Soomaaliya dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay saraakiil aad u tirada badan ee halkaas qudha kaga jirtay dhawaan la shaaciin doono madaxda argagixisada ee lalay ayadoo wali dagaalada ay ka sii soconayaan deegaanada ballaaran oo ka tirsan dalweynaha Soomaaliya qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa taariikh ruuxay ku beegan tahay 24/10/2022 haddaynu u gudagalo wararkeenu waa faahfaahsan xogaga TPLF ayaa bilaabay weerar xoogan oo ka dhacay ciidamada dowladda iyo dagaal aad u ballaadhan oo rugal celis ah ay ku bilaabeen xuduudaha deegaanada Canfarta xamarada uu qoyi galbeed Tigray iyo deegaanada dhawaan laga qabsaday xogaga TPLF
galafayada dagaalada faraha lagaga gubtay soconayaana xogaha tigreeya ayaa sheegay inay guulo waaweyn ka soo yeen dagaalyahanadooda weerarka ay qaadeen saacadihii la soo dhaafay dagaalada ka soconaya ascom iyo deegaanada aad u ballaaran ka mid tahay deegaanada ku yaala shiraha u dhow iyadoo halkaas ay ciidamada dowladdu ay dhawaan ka bilaabeen howlgallada ballaaran hase yeeshee tigreega oo soo abaabulay kumanaan dagaalyahana oo aada u daayara ayaa dagaal xooggan halkaasi kaga jira iyadoo tigreegu ay sheegeen lasoo adeegsanayo halkaas hubka aadka u culus ciidamadooduna ay guulo waaweyn ka gaareen dagaalkuna uu ku sii fidaya deegaano hor leh ciidamada tblna ay qarka u saaran yihiin inay gebi ahaanba la wareegaan magaalooyinka waaweyna ee dhowaan laga xoreeyo ciidamada tblf ee milatariga dalka ethoobiyana uu gacanta ku hayay sidoo kale xuduudda deegaanka canfarta ayay ka soconayaan dagaalada culus oo u dhexeeya milatariga ethoobiya iyo dagaalyahanada tblf iyadoo dowladda ethoobiya kumanaan ciidana ay ka gelisay xuduudda deegaanka canfarta ciidamadaana ay u jahayseen dhanka caasimada gobolka tigreega oo la sheegay inay sidaasi uga fogeyn deegaanada ay dagaaladu ka soconayaan hase yeeshee ciidamada dowladda ayaa guulo aad u waaweyn ka sheeganaya dagaalka ka dhacaya deegaanadaasi saraakiisha ka soconaya xogaga tblf iyo kuwa dowladda ethoobiya ayaa markii ugu horreysay miiska wadahadalka oo isku hubin waa guutada uu hogaaminaya geetaha jawhuurada iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ethoobiya dhemeka mokane ayaa miiska wadahadalka isku weyn iyadoo maanta doodu ay aada u adkayd xogaga tblf iyo dowladda ayaa maanta ka wada hadlay baa la yidhi sidii gobolka tigreega gargaarka loo fasixi lahaa ama ay dagaaladu u joogsani lahayeen xabad joojin degdegan loogu dhawaaqi lahaa iyadoo dagaaladu weli deegaano hor leh ka sii soconayaan heshiiskan ayaa la filayaa in laga soo heshiiskanoo loo qorsheeyey baa la yidhi ugu yaraan laba maalin ilaa saddex maalin uu ka soconaya dalka south africa ayaa xogaga lagu cadaadinaya guud ahaanba in ay wax culus la ogolaadaan ama ay saxiixaan dagaalkaasi loo hagay alaad culus ayaa ka soconaya gobolka oromiya oo u dhexeeya dagaalyahanada oo wlf iyo milatariga dalka ethoobiya oo qaadaya weerar aad u xoogan ciidamada jamcadda ayaa sheegay inay guulo waaweyn ka gaadheen dagaal ay la galeen ciidamada dowladda ethoobiya iyo ciidanka gaarka ee deegaanka oromiya oo kaabaya iyadoo dagaaladu ay kusii durkayaan deegaano hor leh ciidamada oo wlfna ay sheegeen inay magaalooyin waaweyn qabsadeen ciidamada dowladdana ay ka xoreeyeen iyadoo dagaalku marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareerayo dowladda soomaaliya ayaa sheegtay inay milatariga soomaaliya iyo saaxiibadooda oo iskaashanaya ay howlgallada qarsoodiyaha ka fuliyeen deegaano ka tirsan koonfurta soomaaliya ugu yaraan afar deegaan ay ciidamadu ay duqeyma dhanka cirkaha ka geysteen ciidamada dowladda soomaaliya ayaa sheegay inay xasuuqeen saraakiil aada u tira badan oo ka tirsan xoogaga argagixisada waa sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka warfaafinta ama wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee dowladda federaalk ee soomaaliya duqeymahan ayaa la sheegay sikhdii dhexe habeenimo inay dhacaan labaatan iyo afartii saacee lasoo dhaafay halkaana lagu dilay saraakiil aada u tira badan iyadoo xoogaga argagixisada iyo dowladda soomaaliya ay dagaalo culusi ku dhex marayaan deegaan aada u ballaaran oo ka tirsan dalweynaha soomaaliya tariya kulantida boowacan salaamu llaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.